dadka qofkii wax kugu tara daacadku ugu hagar baxa kaaga doono meel adag wuxuu galay wax doorsada si ka dirin ugu cili anigii stage ka tirnay een wuxuu yiri jeey wuxuu ku noqonaya saaxiibku waa guul marna waa sad ku yaal ha marka wuxuu noqonayaa sad ku yaal marna waa sad ku amay taasi kale aan ugala jeeday heestaasi way farsamaysnay mar kale aan fasilaya bulshadana waan u sheegayaa dawdiyal maxamed saciid bk ayaa hadda de garabkayga taagan madashana dadkii bilay ee boqoray ayuu ka mid ahaa oo caawade ka mid ahaa maxamed saciid bk ugaray soo dhowow dabcan madalaha wadi ma jirtay laakiin maanta madashan aad timid waxbaa kugu rarnaa waxaan kugu rarnaa walaal horta aad baad umaadsantay mustafe aad baan kuu salaamayaa iyo mm t v iyo shaqaale weynaha iyo maxamed iligba iyo adigaba adiga hambal yaan ku leeyaho niyo fariimo fiican oo diinta ku saabsan oo qurux badan baad soo gudbisaa iyo culimmada halkaa ka sii wad maasha allah maan la dhaweyd macaa qur-aanka lagu la akhriyayey waad soo gudbinaysa mar walba waan arkaa horu soco maasha allah buuggan caawa buug ma odhan karo waa buugaag waxaa qoray nin weyn wuxuu ka qoray nin weyn cabdi iidan faarax allah u naxariisteed dee anigu daahan maan soo gaadhin kowdhe laakiin waxaan soo gaadhay jaheeye cabdi iidan sida taariikhdan ku hayo waa abwaan weyn midho fara badan lahaa buuggeynu ku akhrisanayna laakiin ninka qoraan anagu saaxiib nahay ismaaciil jaheeye ismaaciil jaheeye waa webi waa mawjad waxaan ku qiyaasi karo ma garanayo waa abwaano waxaa la yidhi markaad xoolo badan leedahay oo aanad qolo maar ka tina lahayn oo bannaanka wax ku geystaa jaheeye waxaan ku qiyaasi karaa waa nin xoolo badan haysto wax ku faana waayey kowdhe halkan waxaan uga mahadnaqayaa dad badan oo nala shaqeeyey oo aad u mudan oo sharaf mudan waxaa ka mid a dhambaal xamsi guuleed waa xerta dhambaale waa ridwaan waa niman fara badan shaashaddana xamsa noo shidayay oo aada ugu xariifa qolada dhambaal waxaan leeyahy saaxiib idinma odhanaya hawl xilaa baa gudateena waa mahadsantihin baan idin leeyahay midhaha abwaanka markaan soo qaado wuxuu yidhi kolliyo kolley ruuxii damirlee dabcigiisu noolye dadnimada yaqaanaa dawga kama habaabo dawlad iyo bulshiyo qof kay doontaba ha noqotee doqon baa abaalgadii intay dunida noosha dadka qofkii wax kugu tara daacad kugu hagar baxa kaaga doono meel adag wuxuu galay wax doorsada si ka dirin ugu celi anigii stageka ka tirnay wuxuu yidhi bilaa sanadku leeyahay soonqaada ugu khayr badan sitimaanka wiigana jimcaha suldaan u ah sugaanta maansada gabayga u sar culus buu yidhi horta ninaynu ka dhammaanayno maaha waxaan ka codsanayaa buugga inuu geeyo soomaaliya oo dhan ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay abwaaniinta aad aan u soo dhoweyno aadna ugu xidhnaada bugaagta akhriya halkan waxaan leeyahay waxaynu ku jirnaa tobankii khayrka badnaa waxaan leeyahay sadaqada bixiya tobankaa sooma tasbiixda badiya daalla ka cabsigana aad u badiya baan odhan lahaa jaheeyana waxaan ku qiyaasaba dee anigu garan maayo jaheeye ma saaxiibtinimo weyn baa idinka dhexaysa oo ka baxsan hadduu sugaan kuu soo dhiibi jiray hadduu wax kuu soo dhiibi jiray haa oo waa inaanu saaxiib nahay gurigana wuu ila fadhiisan jiray markaan fanaanka ahaa ninaan ku tashadana wuu ahaa oo midhihiisu waa midho shilis baan ku yidhi oo midho buurbuuran si galaan kuga sheegay markaan doonayo in aan kaco sanad ama laba alaabtii shaydaanka isagaan afar mir ka qaadan jiray oo afar bamba ah dabadna waan kici jiray saaxiib weyn baanu nahay iminkana khayrkaanu ku wada soconnaa xagga khayrku ila wadaya marka waa abwaan aad u weyn oo waxaan ku qiyaasaba aana garanayn aad baad mahadsan tahay maxamed saciid bk ayaa madashani maanta bilay oo boqray fanaan hore baynu odhan karnaa dejeeye wuxuu kuu noqonayaa saaxiibku waa guul marna waa sad ku yaal marna waa sad ku amay taasi kale aan ugala jeeday heestaasi way farsamaysnayd mar kale aan fasilaya bulshadana waan u sheegayaa heesaha qaar baa daboolanaan qaaday waa qish kowdhi oo dadku qaar baan arkay jacayligula murmaya qaar baa daboolnaaba sannadii dambe aan qaadayey
لكن شخصي ما أنا بارين وحياة وكل كهلين رين تافر دي من كوه هلين وات بنتي سما لكن شيء فر بدن وي